maanta ka muhiim dhaawac isoo gaaray anigoo dowladdeeda daryeel caafimaad aanan ka helin, balse waxaan ka xumahay inaanan awoodin inaan dib lugtayda qaranka ugu shaqeeyo anigoo aanan helin daryeel caafimaad. Sida aad hore u aragteen, waxaan ahay nin dhalinyaro horey kaliib usoo daboofiyay muuqaal. Waxaan ka codsanayo dowladdeeda federaalka Soomaaliya in ay wax ii qabato baahida i hayso, taasoo ah dhaawac anigoo dalkayga u shaqeynayo dhaawac isoo gaaray oo lugtan bidix iga soo gaaray. Marka anigana kulley waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii dalkan wax ku bartay ka shaqeynayay muddo 8 sano ku dhowaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka shaqeynayay. Khaasatan waxaan ka mid ahaa ciidamada dhanka ciidanka, waxaan ka mid ahaa maamulka fiiska hoggaanka dhismaha iyo sancadan ka shaqeynayay. Waxaan xasuustaa 2018 dhalinyaradii markii ciidanka la dhisayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulla Farmaajo la shaqeynayay, diiwaangelinta ciidanka database-ka bilowga aasaaska kala shaqeynayay ka mid ahay. Dowladdeeda maantay horey waxaan ugu codsaday daryeel caafimaad inay ii fidiso, kaasoo aniga aan awooddeeda aan lahayn maadaama dalka wax lagu qabo waayey. Marka dhibaatada jirta midaas waayey, waxaan mar labaad waxaan rabaa inaan kaliibkaydan ugu hadlo maantay, aan ugu codsado bulshadii Soomaaliyeed aan u dhaawacmay inay ayaga daryeel ii fidiyaan maadaama dowladdeedii aan ka codsaday daryeel ay ii fidi waayeen. Marka insha allah waxa waaye xaqiiqadu waa garaad, bulshada Soomaaliyeed waa inay isku damqato, ay istixgeliso daryeel caafimaad cudud iyo maxaa la dhahay dhaqaale ay isla garab istaagto. Xaqiiqadu waxay tahay allah keena xanuunkan, allah saqaado, balse waa isla tacaalid. Xaqiiqadu waa in laysla tacaalo oo isla tacaalid la sameeyaa. Marka qofkii garaad alla siiyey iyo caqli uu garanaa dhibaatada jirto. Marka waxaan codsanaa anigoo sargaal xigan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bulshadeeda Soomaaliyeed, ma jeclayn inaan maantay aan arrintaas bulshada Soomaaliyeed la wadaago maadaama ayaga aan u dhaawacmay arrintii iga tan badatay. Dowladdiina ay jawaab aan ka waayay inay iga soo bulshada Soomaaliyeed ay daryeel caafimaad aan dowladdeeda ka way ifadiyaan maadaama ayaga aan u halgamay aan una dhaawacmay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed waxa waaye horta waxaa jirto ereyo waxaa jiraan oo dhahayo ereyo waxaa jiro dhahayo dhambaalada dhankasta ka soo dhaca dhagar qabo waxaa jira aan isdhaafinayn oo miiska dhiganayo. Dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed ma wada xumo, way madaxda Soomaaliyeed way wada wanaagsan yihiin, dad wanaagsan oo maasha allah waaye, laakiin waxaa jiro kuwo wixii sharciga aad u laheeday oo xalqa aad u laheeday aanan meesha ay laheeday ku geynaynin. Dhibka jira taas waaye, bulshada Soomaaliyeed dhibka jira inaan taas u sheegaan rabaa. Waxa waa maantii adiga waxaa sharci u laheeday, xaq u laheeday, waxaa jiro kuwo aan isdhaafinayn oo miiska iska dhiganayo. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulligii muuqaalkii horey inay u arkeen waa laga yaabaa, laakiin se waxaan filayaa inay iga soo jawaabaan maadaama nin yara oo 20 jira oo maantay lugtaas ka dhaawacnaan ahay, oo haddii lugtaas maanta lagu fiirsado wax la heli karo lagu fiirsado lugtaas dhibaato iga soo gaartay aan u naafogo, waa arrin aad iyo aad u damiir xumaa waaye. Waxaan jeclaan lahay marka dowladda Soomaaliya mar labaad xitaa ku celinaa inay baaqiga aynan iska indha tirin ay kasoo jawaabto baaqiga, sababtoo ah laakiin maantay dowladda Soomaaliya way ka weynaatay arrinta maadaama ay kasoo jawaabi weysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa inay ayada iga soo jawaabaan dowladdi maadaama ay hore iga soo jawaabi weysay mar labaad. Waxaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna horey way u aragtay kaliibkaygii. Wallahi fariinta aan maanta halkan madaxdayda ugu diraa waxay tahay mas-uuliyad na wada saaran dhammaanteen, oo aniga ugu horreeya aan gutay mas-uuliyaddaas, taasoo ah maantay aniga qarankii aan u shaqeeyay aan ku dhaawacmay. Laakiin madaxda mas-uuliyadda saaran waxay tahay maadaama rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu yidhi kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, xadiiska nabiga sidaas uu ahay. Qof walba mas-uuliyadda saaran, mas-uuliyaddaas qof walba saaranna waxay tahay wuxuu mas-uuliyaddaas loo dhiibto qof walba waa la weydinaa. Madaxda mas-uuliyadda saaran waxay tahay maantay maadaama aniga qarankeyga aan u dhaawacmay inay daryeel caafimaad inaan ka helay ahayd maantay, laakiin ma aysan dhicin. Laakiin midta ogaadaano maadaama mas-uuliyaddaas aniga tiida aan waajibkayga aan gutay, ayagana waajibkooda inay gutaan ee mas-uuliyaddaas ka soo baxana madaxdayda qaranka ka codsanaa mar labaad. Midda kale, nabiga sallallahu calayhi wasallam bulshada Soomaaliyeed midaan ka codsanaa waxay tahay, nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri man nafasa kurbatan min kurbi dunya nafasa allahu kurbatan min kurbi lyowmi alaakhiri, qofkii qof walaalkiisa oo kurbaysan oo dhibaataysan dhibaatada ka fiido ilaahay isagana maalmaha ka mid u ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka fiida. Marka maantay dhibaatada jirta waxay tahay aniga nin dhalinyaro 20 jiraan ahay dhaawacaas ugu yaalo
dhaawacaas maanta haddii aan daryeel caafimaad helo lugtayda inay ii bogsataan rajeyna, laakiin haddii aanan helin lugtayda waxaa waa halisi ku sugan tahay, waana emergency lugtayda. Bulshada Soomaaliyeed ayagana waxaan ka codsanaa kurbada dhaawaca i soo gaaray oo ayaga dartood igu soo gaaray inay kurbada ihayso ay ilaahay dartiis subxaanahu watacaala inay ila qaybsadaan. ilaahana fiidi karo kurbada, allah naga fiido. ilaahay baa wax caafiyo, ilaahay baana wax xanuujiyo. xanuun kaan jirana waa iska imtixaan adduun. waxaa waaye ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. adduunyadan iimaanka la siiyo waxaa waaye waa laysku imtixaamaa, waa laysku fidnaynaa, layskama kaa siinin. marka waxaa waaye watacaawanuu calaa albiri wattaqwaa walaa tacaawanuu calaa ilithmi. walaalahay aan iskugu kaalmayno wanaagga, aan iskugu kaalmayno xumaantana, yaanan iskugu kaalmaynin. madaxdeeda waxaan ka codsanaa inay wanaag iskugu kaalmeeyaan, ay dareel ii fidiyaan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank. faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadkaana akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada, ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier.